markuu meeshiisu istaagay oo qarashada dembigii bilaabay inuu qirto oo sheego yiraahdo gabadhaan saasaa u dilay saanaan yar ayay waxay ku samaysay bastoolad ayay waxay kala soo baxday ay saas hoosta ku haysatay ayay la soo baxday kadibna waxay ku dhufatay 7 xabadood ayadoo ku tiri 7-daasi waa sanad walba بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورحبي سؤال هذا إسلامت أنا سوور كيد أركتان وحي كسو جيدا ودك جرماني وحال وشاقا إني تهي إسلامت وعانسا ودك جرماني حتى وحي كسر رسالة ليرا وكتاريخ بلنطاي وحتى إذا بواقع لك قري وحي كسر رسالة ليرا دا إسلامت وحال اللي جرى ورطا أنجلا ماركل مال اللي جري ورزو زارح ودك كيد حتى هو يكا عانسا دا ليري إن وحي كو عان بحضي دعضو إي كسم يسي محكمة دحديد إن waxay ku dhax toogatay maxkamada oo ay ku dhax dishay oo 7 xabadood ku dhufatay nin farxumeeyay kadibna dilay gabadheeda oo 7 jir ah ay maxkamada dhexdeeda ku cuntay khalas beerka ayay ka garacday ninkaanu ay dishay wuxuu samay jiray ciyaalka rayo soo qabsan jiray kadibna wuu farxumeey jiray oo macnaheedu waxa la ciyaalka ayuu kufsan jiray gabadheedu marka waxa u dheeraa inuu farxumeey kadibna ayada dilay ciyaalka uu farxumeey jiray laakiin gabadha waxa u dheeraa uu dilay islaantan waxay islaan gabadheeda aad u jecel yaraanteedii ayay waxay ahayd qof jirkeeda ka ganacsata kadibna ilmo badan oo ay sidaa ku dhashay intay businesskaas ku jirtay ayaa laga qaatay marka way caruur jecleed ayaa leeyahay gabadhaan ayay nin u dhashay guursaday kadibna macnaha maxaa lahaa markay 7 sano jirtay iyadoo oo dhibaato badan kusoo korisay oo inay baar ka shaqeysay kusoo korisay oo macnaha toogsi kusoo korisay ayuu gabadhi markay 7 sano u jirto ayuu ninkaan diris lahaa intuu canugti gurigeeda ayadoo maqan shaqo ku maqan ugu yeertay ayuu kufsaday kadibna dilay ninkii la soo qabtay maxkamada la saaray aad ayaa isugu raftay maxkamadii waa lagu heshiin waayey ninkii cadeymo badan oo macnaha maxaa lahay dambigii inuu galay ka dhigaya ayaa lagu waayey kadibna waxaa walaal dhiilgeliyay gaaladu waxay sameeyaan marka dembi dhaco oo ay waayaan cadeymo ay waayaan qofku waxay dhahaan annagu waa ku baareynaa saan ku wadnana maalin waa ku helaynaa markaan kusoo helno laakiin maadaama aan karto waxaan kugu xukumaynaa xabsi dheer ama dil toogasha ayaan kugu xukumaynaa hadda laakiin haddii aad waqti noo badbaadiso oo aadanna dhibin oo aad dembiga qarato dembi anaa maxaa lahaa xabsi yar ayaan kugu xukumaynaa oo kii hore oo lagu xukumi lahaa haddii dembiga anagu aan kugu soo helno ka yar ayaan kugu xukumaynaa marka waxay maqashay maxkamadii markii macnaha maxaa lahay geesaha laisla galay oo wax cadeymaa la waayey ayay maalin waxay maqashay ninkii asaga difaacayay iyo qareenkii oo shuuraya oo leh xalashaa ninkan waxba laguma haayo marka waxaad ku dhahdaa haddii aad qirato dembiga ayagoo xalashaan dhiil la gelayo ama la heshiis raba inay la galaan ninkii oo layiraahdo wax yaraa lagu xukumaa 25 sano waxyaaba noocaasaa lagu xukumayaa haddii aad qirato inaad gabadhaas yar kufsatay kadibna dishay waa dembi yaraa lagu xukumayaa wax weyn maaha iska qiro iyadoo sidii laisku raacay oo layidhaahyo waan kala dhiilgareynaa ninkiina uu yiri qareenka u ahaa kadib maalintii labaad oo la sugaayay inuu dembiga qirto wax yarna lagu xukumo ayay waxay soo gashatay bastoolad ayay waxay soo gashatay jaakada kadibna markuu meeshiisoo istaagay oo qarashada dembigii bilaabay inuu qirto oo sheego yiraahdo gabadhaan saasaa u dilay saanaan yar ayay waxay ku samaysay bastoolad ayay waxay kala soo baxday ay saas hoosta ku haysatay ayay la soo baxday kadibna waxay ku dhufatay 7 xabadood ayadoo ku tiri 7-daasi waa sanad walba oo gabadheedii ay jirtay gabadheedii yaraad eed nolosheeda dhaafsiday maxkamadda meesha ayaa lagu xiray waxba kama dagaalamin oo falcelin kama ay sameynin ciidamada ay isku dhiibtay kadibna sidii ayaa lagu xiray waxaa lagu xukumay 6 sano ayaa lagu xukumay oo laga banaanbaxay weliba dadka Jarmalka ka banaanbaxeen waa hooyo saana ninka dembigii waa lagu ogaaday maxaa loo xiray 2H waa aad iyo culus taalii qaarna waxay dhaheen waxay sharciga ayay ku xadgudubtay sharciga ayay gacanteeda ayadu ku fashitay marka in la maxkamadeeyo ama la xukumo xaq ay u lahayd oo weliba waa wax yar kadib islaantii xitaa waddanka oo dhan isaga haajirtay nigeria tagtay ninay ka guursatay ninkii iska furtay nin kale oo talyaanigii ku guursatay jarmalkii oo dhan ayba ka qwaaftalo kadib waxaa lagu soo sheegay kansarka ku dhaca beerka yaraha jarmalkii kusoo noqotay
كدبنا بوهاك بدن ايا لغا قورا عان واي مغاعيه بدن ايا ليدahay او ددك جرملكا او يقانين هويدي ارستاي هويدي جيسيده هيد هويدي سان كدحداي هويدي با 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 المهيدي هورا ديب ولا كلماي او لغا قاتاي ماركي اي المهي اي كودشاي دور جوجتا اها او اي جوجل لاف واحد الناس لا لكن اي كودشاي بزنس كاي كودشاي علشان لا كلانتي gabadheedii qabrigeeda ayay tagtay howl badan ayay gashay buugaagay qortay waxa laga documentaries laga sameeyay kadibna jarmalka ayay ku dhimatay meeshii aanan lagu aasay marka sheekada runtii aad ii soo jeedatay sheekooyinka noocaana waan jeclahay inaan ka sheekeyo kuwa badan aan hayaa insha Allah dhacdooyin noocaana commentiga wala wadaag hadii aad ka heshay fahmaysaa hadii hal qof ii dhitaa yiraahdo waan ka helay شكرا لكم على صحبتكم خير بإذن الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.